مراسبة دارو هيد ميد لغو حسي لحي لباتنكا جون لحدن أفرتن قوردي كسو وريغيتي حلقي قولة وقويا يقاتين حريادا أيا لغو قبتي مقالة دا نيروبي عاصمة دا دالكا كينيا وحان مناسبة دان كسو قيب قي قيبه كليغيتين بولشادا سيدا سفيركا صوماليا أفريا دالكا كينيا مدحوين كوحيين كا دولد قولاتكا قال مدوك حل لبانو يو صومالي دو كنول حافظ إسلي اي مقالة دا نيروبي وقهرين مناسبة دا أيا لغو soo bandhigay hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed madaxdi iyo marti sharafti kasoo qayb gashay munaasabada 26ka juun ayaa ayaguna ka hadlay waxaan rabaa inaan markaa ugu horeeyo u hanbaliyeeyo habeenkan qiimaha badan leh ee 26ka juun oo ah habeenki Soomaaliya arra Soomaaliyeed markii ugu horeeyay ee gumeystuhu madax banaan ay ka qaateen Soomaaliya meel kasto joogto hanbaliyo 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 26ka juun waxaan rabaa inaan la wada Soomaaliya meel kasto joogaan hanbaliyo Ilaahay naga digo kulli ka faa'iideysay waqtiga oo midnimada Ilaahay naga digo asteesan Soomaaliya maalintii Soomaaliya xurriyadda qaadatay 26ka juun waxay ku asteesan tahay sidii in badan balidi ku soo celceliyay ama buugaagta Soomaalida ku qoran tahay ama taariikhda Soomaaliga ku qoran tahay maalintii gobolada Waqooyi ay qaateen xurriyadda ay ahayd 26ka juun isla markaasna walaaleena Waqooyi ay yiraahdeen waxaan sugeynaa walaaleena Koonfureed hal mar ayaan calanka qaadanaynaa calanka Soomaaliya hal mar ayaa la suuray saawlo socotaan 2 Luuliyo oo noo soo socota iyadana maalin weyn ay tahay waxaan markii hore salaamaya madaxda caawa ka soo qayb gashay barnaamijkan ay u horeeyaan xildhibaanada magaalada madaxweynaha degmada Galmudug wasiirka ama wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo xildhibaanada sharafta leh dhalinyarada ganacsatada sidoo kale miidiyaha ama warbaahinta caawa ka soo qayb gashay barnaamijkan ardaydii waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo oo mahadcelin xoog leh aan siiyo dhalinyaradii soo qabanqaabisay xafladda quruxda badan leh markaan ka gudbo mahadcelintaas waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo salaan diiran oo qalbi fiican ka timid oo aan ka wado madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaare xamse cabdi barre golaha xukuumadda iyo dhammaan shacabka soomaaliyeed oo aan aniga wakiil uga ahay dalka kenya waxaan rabaa sidoo kale inaan hambaliyo buuxdaan u diro ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo munaasabadan muhiimadda ay leedahay caawa horebaa loo sheegay waqti dambean baan joognaa ma doonaay wax badan inaan ihaahdo laakiin waan kaga mahadcelinayaa sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug walaalkay saaxiibkay dhiig baa loo soo daadshay dhibaataa soo dhacday dad baa u dhintay dad baa u soo halgamay xorriyadda iyo sharafta iyo calanka caawaan leenahay ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto sharafka iyo karaamada ee ciziga caawaan ku galnahay ayaga ayaa mas-uul ka ah
بس سفارة لقى ربا أنا هو وكيل كه دولة الصومالية إن العقيديو وعك الصعوبة تاني لقبت واسبدلا صعود وحبنا بسيح دولا حتى نوارك إسال واسح ناي سفارة دي ذيك أسكالة وقصود وين إسال مركلة مرسة حاد وعند كذا ما علينا حفلات روح البدلة وقياس كرتا إيموشن على هاي أدب وتجرعون عاو حماشة كده عاي ذيك كده بيسين وما سنتين أنت بلدنا عاو أبي ونكسر سيد علي عبد محمد شبه لطيفي مقالة نيروبي عاصمة دلك كينيا. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواريه سيهي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة